war degdeg ah oo iminkana soo gaaray madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo oo hadda magacaabay ra'iisul wasaarihii in muddo ah la sugayay isla markaasina la sheegay ra'iisul wasaare gadaal indha kulah inuu magacaabi doono hase ahaatee ra'iisul wasaare habar gidir ah ayuu iminka magacaabay madaxweyne farmaajo madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo oo magacaabay wasiirka koowaad ee dalka war qoraal oo iminka kasoo baxay filla soomaaliya ayaa sida tan u qornay madaxweyne farmaajo oo magacaabay wasiirka koowaad ee dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka sagaashanaad ee dastuurka ku meelgaarka ahi waxa uu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka soomaaliya kadib markii golaha shacabku ay kala laabteen kalsoonida xukuumaddii hore ee 25-kii bisha luulyo 2020-ka waa ra'iisul wasaarihii hore ee qeyre ee la riday madaxweynaha oo la tashiyo badan ka sameeyey ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 17-da Sebtembar 2020-ka xeer madaxweyne ku magacaabay mudane maxamed xuseen rooble xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya isaga oo kusoo xushay aqoonta waayo aragnimo iyo kartida uu u leeyahay inuu sii anbaqaado dadaalada dowlad dhiska iyo horumarinta qorshayaasha qaran ayaa layidhi madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa faray ra'iisul wasaare rooble inuu degdeg ku soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka horseeda in ay ka dhaqan geliso doorasho dadaal muuqdana geliso sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga dib u dhiska ciidamada qalabka sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha baahinta adeegyada aasaasiga ah kamiro dhalinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo musuqmaasuqa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ku adkeeyey shacabka soomaaliyeed hay-adaha dowladda iyo indheergaradka dalka in ay ku garab istaagaan ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka gudashada waajibaadka dastuuriga ahi ee hor yaalla isaga oo ugu duceeyey inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyadda adag ee ku aadan u adeegidda dalka iyo dadka ayaa la yidhi war saxaafadeedkii kasoo baxay filla soomaaliya daqiiqada ka hor haddaba si kooban haddii aan uga hadalno waa kuma ra'iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya ee iminka loo magacaabay maxamed xuseen rooble ra'iisul wasaaraha cusub waa injineer ku takhasusay dhismaha guryaha waayadii ugu dambeysay waxa uu la shaqaynayay hay-adda shaqaalaha adduunka ee ILO ra'iisul wasaaraha beel ahaan waxa uu kasoo jeedaa beel weynta hawiye gaar ahaan habar gidir gaar ahaan waxa uu ka yahay sacad si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaarihii in muddo ahi la sugayay ayaa iminka uu magacaabay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xilli maanta shirkii muqdisho ka socday laga soo saaray warmurtiyeed islamarkaasina la qoondeeyey doorashada xilliga ay dhacayso